sidii caadada ahayd waxaan rabaa inaan idin siiyo xogtii ugu dambeysay update ah oo kasoo korortay xaaladaha ee coronavirus Soomaaliya. 24 saaco u dambeeyay waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah, 31 waa lab, 10 waa dhedig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid gaalkacyo south-ka oo galmudug ah. 2 bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, 2 kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood, inta bogsootayna waxay noqonaysaa 8 qof. Dhimashada boqolkiiba 69 waxaa waaye 50% ka badan waxaa waaye dadka da'dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaa'id, yacni cudurro chronic ah qabi. 69% dadka da'dooda waxay ka yartaa uu ku dhaca cudurka waxay u dhexeysaa 20 ilaa 40. Nambarada waa koraayaan sidaad u jeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Wacyigelinta in aad loo badiyo, waa bil Ramadaan barakeysan, Ilaahay fadligeeda ha nagu xafido, Ilaahay ha noogu caafiyo inta cudurka uu qabo, sida uu ku socdo iyo aafadiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Inaan ku dadaalno walaalayaal in yacni meelaha ciriiriga laga fogaado, in bixitaanka aanan danta ku jirin oo aanan muhiimka ahayn la joojiyo, in il gaara lagu ilaaliyo dadka xaaladaha caafimaad guud yacni aysan fiicnayn ama difaacooda jirka uu yaryahay, in nadaafadda aad loogu dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii qofba mar uu awoodo uu badiyo gacmaha la dhaqo ugu yaraan 30 daqiiqadba mar ilaa 20 ilbiriqsi. Guud ahaan waa ku celcelinaynaa, cudurka waa cudur aad u fidaayo, xaaladaha qaarkoodna aad uu yacni khatar ugu yahay xaalada gaar ah, in laga fikiro mar walba sidii looga hortegi lahaa. Cudurka waa jiraa, fididiisa saad ka garanaysaan maalinba maalinta ku xigto waa sii kordhaya. Inaan wada dadaalno, aan ducaysano marka hore, marka labaadna aan kala fogaanshada, nadaafada iyo dhageysiga takhaatiirta iyo dadka khubarada ku takhasusay arrimahan caafimaadka in la dhageysto. 4-4-9 qofka haddii uu dareemo calaamadihii cudurka in qaarkood uu qabo, inuu wacdo nambarkan mar walba ku celceliyo. La talin la siin doono xaaladaha loo arkay in isla markii loo wareejiyey isbitaalada loogu talagalayna, runtii isla markii waa la badiyey serviskii adeegii caafimaad, ambulanska waa la badiyey nambarka, waa la badiyey nambarada lasoo wacanayo habeen iyo maalin waa la jawaabaya. Qofkii wuxuu awood u lahaanaa isla markii in la raadiyo, la keeno isbitaalka si daawo degdeg u helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada caafiyo, inuu cudurkan